kulmacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Muuse Biixi oo laga baadigoobayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliland; shan arrimood oo farmaajo looga ogolaan karin inuu booqdo Hargeysa; iyo warar soo baxaya farmaajo oo weeraryso ku xidhay Biixi waxaana laga horkeenay ila meerayso; dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh u daabushay degmada Boordhow ee gobolka Gado; dowladdana waxay 45 xisho u qabatay hay-adaha isgaarsiinta dalka inay isku diiwaangeliyaan; khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo kan Puntland waxaa laga gaaray; waxaa kaloo daawan doontaan diyaaradaha Israa'iil oo loo fasaxay hawada Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad halkan markayna wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Muuse Biixi Cabdi ayaa laga baafinayaa deegaanada Soomaaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaca ka qaaday in bulshada ay baafinayso Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ku booriyay hogaamiyaha Soomaaliland in dadweynaha uu hor yimaado. Afhayeenka xisbigaas Barqad Jaamac Batuun oo wariyaasha kula hadlay Hargeysa ayaa daboolka ka qaaday in Muuse Biixi loogu baahan yahay inuu caddeeyo arrimaha soo kordhay. Arrimahan uu ka dhawaajiyay ayaa ku saabsan kulankii ula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safarkii la sheegay inuu ku tegayo madaxweynaha Hargeysa. Si guul labadii sane ee xilku haye Muuse Biixi muuqaal ka soo muuqdo, kastoo saxaafadda ay duubtay iyo muuqaal kastoo la hadlaba wuxuu ku maagayay farmaajo. Labadii habeen ee u dambeysayna waxay bulshada Soomaaliland baafinaysay madaxweynahooda, yiri isagoo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ku qeexay falal kalena jiritaankii dastuurka Soomaaliland. Barqad ayaa Biixi ku waaniyay inuu si furan cafis u weydiisto shacabka. Ilo xog ogaal ayaa xaqiijiyay in Biixi uu talaadada soo aadan la hadli doono labada aqal ee baarlamaanka maamulkaas gooni u goosadka. Inta lagu guda jira shirka jaraa'id, Barqad ayaa xubnaha xeer dejinta ku booriyay inaysan u saacaba tumin Biixi, balse ay kala hortagaan dareen adag iyo su'aal ku tacaluuqa jiritaanka Soomaaliland. Ugu dambeyntii, xisbiga Wadani iyo guddoomiye Cirro oo Biixi uu kula kulmay Addis Ababa ayuu ka fogeeyey inuu la socday qorshaha saaragga labada madaxweyne oo ka dhacay xafiiska Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxay ahayd wax ku kooban qafaf, waxaana qafaf go'aansadeen qaran looguma talagarin, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa afhayeenka oo sanadkii hore mar ay xirtay xukuumadda Biixi. Siyaasadda Soomaaliland ayaa mid kacsan wixii ka dambeeyay kulankii farmaajiyay Muuse Biixi, waxaana arrintaasi cadaadis ku kordhisay xisbiga talada haye kulmiye oo xubnihiisa ku kala qaybsameen kulanka madaxweyne farmaajo ay la qaateen. Haddaba waxaa jirta shan arrimood oo aan loogu ogolaan karin booqashada Hargeysa ee madaxweyne farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa soo bandhigay shan arrimood oo maangal ah oo aan lagu aqbali karin madaxweyne farmaajo booqda Hargeysa, caasimada Soomaaliland. Mudanahan oo deegaan doorashadiisa ay tahay maamul goboleedka Galmudug ayaa arrimahan wuxuu ku soo bandhigay qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook-ga. Hadalka sharci dejiyahan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu jiro guux aad u xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyay baraha bulshada oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu tagayo Hargeysa. Shan arrimood oo maangal ah oo aan farmaajo lagu ogolaan karin inuu booqdo Hargeysa, yiri kow guddiyada wadahadalka labada dhinac oo howlgab ah intii farmaajo madaxweynuhu ahaa. Muddadaasna uusan muujin niyad samiyey shaqo socota oo ku muteysan karo tagista halkaas, inuusan jirin ajenda cad oo ay soo bandhigeen labada dhinac oo safarkan lagu soo xaqiijinayo, iyadoo Soomaaliland dhankeeda ay ka muuqato in lagu dirqinayo ayagoon raali ka ahayn farmaajan uu doonayo meel aan laga rabin inuu isku maqiiqo. Fashilka isku haynta maamulkiisii dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya iyo aaminsanaantiisa in xoog iyo ismiquunin lagu kala baxo, sida waxaa ka taagan Galmudug iyo Jubbaland habdhaqankan oo ahaa kii Soomaaliland gaarsiiya meesha ay taagan tahay, inuu jiro madaxweyne farmaajo bilihiisii ugu dambeeyay uu xilligan ku sugan yahay isagoo wajahaya waxqabad xumi kana dhiganaya booqashadan buunbuunin uu adeegsado ololihiisa doorashada, iyo ciddii soo hindistay sida gaarkaana ugu faa'iideysanaya safarkan waa Abiy Axmed oo doonaya dekedda Saylac in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig u noqoto. Ardayda waxay markay fasal ka soo gudbaan la marsiiyaa imtixaan. Haddii aad ku guuleysataan imtixaanka, unbay u gudbi karaan fasalka xiga. Madaxweyne farmaajo wuxuu ku dhacay imtixaankii aasaasiga ee nabadaynta Muqdisho, isku haynta dowlad goboleedyada, iyo abuurista dhaqan dimuqraadi ah oo ogol wax wada lahaanshiyo iyo tala wadaag. Sidaas awgeed, isagoo colla maamuladii dalku uu diyaarad ku sii dulmaro, isagoo Abiy xambaarsan yahay, waxaa iska muuqata safarkaas inuu yahay mid qolada loo tegayna aysan waxba u wadan kuwa laga tegayna aysan waxba ka sugeyn, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Mahad Maxamed Salaad ayaasna ku biiray xubnaha ka falceliya hadalaynta xoogan ee ka dhalatay safarka la sheegay inuu farmaajo ku tegayo Hargeysa. Xildhibaankan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si ka duwan siyaasiyiinta kale aragtidiisa ugu dhiibtay doodan uu la taagan isagoo adeegsanaya erayo cajiib ah.
mudanaan oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee facebook ayaa ayaa qormadiisa ciwaan waxa uu kaga dhengay isxambaarkii aabey axmed igu sabirta farmaajo ila meereysada muuse biixi waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo heshiis uguma socon reer somalilan haddii uu xildoon yahay mar hore ayuu cayada iyo cunaqabateynta ka deyn lahaa dadka reer somalilan maantana dad iyo deegaan uu abaal ku aarguday ayuu u tegi lahaa igu sawirta uu raadinayo maalmo ayuu ku moodi lahaa laakiin nasiib wanaag isxambaarkii aabey uu ku qaadi lahaa farmaajo wareerisa ayay ku xirtay muuse biixi oo ila meereysa ayuu kohor keenay madaxweyne farmaajaha loo sheego markaad la ciyaarto waaye arag 80 jir ah adigoo isir isleh ciyaartu sidan ayay ku dhammaataa 4 ayuu yiri mahad maxamed salaad oo qoraalka wan bartiisa facebookgaasna soo dhigay ila xogogaala waxay warbaahintu sheegeen in kulanka labada madaxweyne uu kasoo shaqeeyay aabey axmed isla markaana waa mid uusan ku talagelin hogaamiyaha maamulka goon goosoodka ee muuse biixi dowladdan waxaa lagu wadaa inay ciidan u daabusho degmada buurdhow ee gobolka gado dowladda soomaaliya ayaa waxay ku hoolan tahay qorshe ciidamo cusub ay ku goynayso degmada buurdhow ee gobolka gado saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolkaas ayaa waxay degmada balad xaawo ka wadaan abaabulka ciidamadan loo daabulayo degmadaas waxaa soo baxay warar sheegaya in amuurtan khilaafka ka dhex abuurtay guddoomiyaha degmada buurdhow iyo ku-xigeenadiisa oo isdiidan ciidamada cusub oo lagu wada in la keeno degmadaas guddoomiyaha degmada buurdhowba xasan maxamed cali xasan yare ayaa isagoo taageersan qorshaha ay dowladda soomaaliya ciidamada cusub ku keenayso degmada buurdhowe waxa uu taasi ka soo horjeeda guddoomiyaha ku-xigeenadiisa gudoomiyaha degmada buurdhow oo isaga beeniyey in wax khilaaf ah uu ka dhashay ciidamadaas ayaa dhanka kala sheegay in saacadaha soo socda ciidamadu ay imaan doonaan degmadaas tani waxay daba socotaa ciidan ee dowladda soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay u daabushay degmooyinka luuq doolo iyo beled xaabo kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii uu murunka hareeyay laguna soo doortay axmed maxamed islaam axmed madoobe ayay dowladdu bilowday culeyska jubbaland kula wareegayso gobolka gado sidoo kale dowladda soomaaliya waxay kala furfurtay gudoomiyaashii degmooyinka gobolka gado iyo mas-uuliyiinta gobolka iyadoo inta badan ka horkeentay maamulka jubbaland mas-uuliyiinta jubbaland ayaa waxay madaxda dowladda ku eedeeyeen in gobolka gado ay ka jarayaan jubbaland inteeda kale haddaba iyadoo ay taasi jirto buurdhowa waxaa galabta laga soo waday ciidamadii kale ee halkaas ku sugnaa waxaana loo soo daabulay dhanka beled xaabo oo la doonayo in ciidamo ka tirsan haramcad iyo kuwa danab ee ku sugan beled xaabo ee dowladda ay geysay halkaas la geeyo ciidamadii buurdhowa ku sugnaa ayaa laga cabsaday inay yihiin ciidamo taageersan axmed madoobe sidaa daraaddeed wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadaas sidaa darteed loo qaaday sawiro baraha bulshada lagu baahiyay waxaa la arkayay ciidamadan oo diyaarada ay kasoo qaadayso degmada buurdhow ee gobolka gado ayna geynayso qaybo ka mid ah beled xaabo wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada halkaas laga soo qaaday tababar lagu geyn doono qaybo kaloo ka mid ah dalka dowladda federaalka ee soomaaliyana waxay 45 cisho u qabatay hay-adaha isgaarsiinta dalka inay isku diiwaangeliyaan kulan maanta ay muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafintii kuwa isgaarsiinta ayaa waxay ugu hadleen sharciga isdiiwaangelintii hanaanka bixinta ruqsadaha shirkadaha isgaarsiinta dalka ka howlgala hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa waxay sheegtay in muddo 45 cisha ay u qabanayaan shirkadaha isgaarsiintii kuwa warbaahinta waxaana ay sheegtay in shirkadihii hore weystay ruqsadda ay soo mari doonaan hay-adda isgaarsiinta qaranka maanta laga bilaabo muddo 45 maalin cid kasta oo ku shaqeysa xarumaha ay maamusha hay-adda isgaarsiinta waa inay qaataan ruqsadaha warbaahintu waxay u shaqeynaysaa ruqsad qaadashada waxay ka bilaabanaysaa wasaaradda warfaafinta ciddii aqoonsi ka haysatana waa inoo keenaan ciddii aan haysanna waa inay kasoo qaataan wasaaradda warfaafinta yiri maareeya hay-adda isgaarsiinta qaranka cabdisheekh axmed amarkani wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta hay-adda isgaarsiinta qaranka eedaa furtay hanaanka bixinta ruqsadaha dalka waxaa hanaankan oo ku saleysan sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu shirkadaha u fudeynayaa nidaamka ay wax ku qaadan karaan ruqsadii ay ku shaqeyn lahaayeen waana mid ay shirkadaha ku xadideen nooca tiknolojiyadii adeega ay bixinayaan taasoo u sahlaysa in halabuuro cusub ay soo kordhiyaan nidaamkana wuxuu soo aruurinayaa ruqsadaha 3 qaybood oo waaweyn oo kala ah shirkadaha bixiya adeegyada kaabayaasha isgaarsiinta shirkadaha bixiya barnaamijyadii adeegyada shirkadaha isku bixiya kaabayaal iyo adeegyaba hanaankan oo ah kii ugu horreeya oo dalkeena yeesho ayaa ujeedada waxay mas-uuliyiinta ku sheegeen inay tahay in lagu dhiirageliyo horumarinta adeegyada tiknolojiyadeed ee dalka maareeyaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda cabdisheekh axmed waxa uu sheegay in mudnaanta koweed ayaad u tahay in laga hirgeliyo hanaan ruqsadeed oo casri ah sidoo kalena tixgelin siinaya duruufaha dalkeena wasiir dowladda wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo waxa uu ammaanay hay-adda isgaarsiinta dadaalka ee ku bixisa diyaarinta dokumentiyadan oo nidaaminaya isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka waxaana uu faray shirkadaha inay ruqsadaha ku qaataan muddada ay jaangoysay hay-addu kulankan waxaa kasoo qayb galay wakiilada kala duwan waxaana arrintani ay walwal ku abuurtay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta dalka
khilaafkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Puntland waxa xal ayaa laga gaaray markan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka oo shir jiraayad ku qabtay Muqdisho waxay sheegeen xal laga gaaray khilaafka dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex jiray wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland ee tan xukuumadda federaalka. Maxamuud Axmed Saciid maas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka waxa uu sheegay in arrintan ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana uu madaxweynuhu aqbalay shahaadada dugsi sare ee la siiyay ardayda kasoo qalinjibisay dugsiga sare ama dugsiyada sare ee maamulka Puntland. Senator Saciid Xasan oo ka mid ah xubnaha warbaahinta la hadlay kulanka kadib waxa sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhameyn lahaa khilaafka dhex taagnaa dowladda iyo maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday guul Islaan labada dhinac ay ku qanaceen. Sidoo kale xildhibaanadan waxay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu hay-adaha ku shaqada dhinaca shahaadada ku amray in ardayda Puntland la siiyo shahaadada. Xildhibaanadan waxay sheegeen in labada wasaarada waxbarasho ee federaal iyo dowlad goboleed ay isla kaashanayaan sidii ardayda ay u geli lahaayeen imtixaanaadka kadibna ay u qaadan lahaayeen shahaadada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo ah midda laga aqoonsan yahay caalamka. xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ugu baaqay inaysan ka hor imaan habraaca wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka isla markaana la dhowro sharciga iyo kala dambeynta. ugu dambeyn xildhibaanada ayaa madaxda ugu sareysa dowladda madaxweynaha Puntland iyo wasiirka waxbarashada maamulkaas ugu mahadceliyay sida wanaagsan ee loo dhameeyey khilaafkii la xiriiray dhinaca shahaadada ardayda deegaanada Puntland kaasoo bilihii lasoo dhaafay taagnaa. ugu dambeyntiina diyaaradda ay leedahay Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ku duushay hawada sare ee dalka Suudaan, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku sheegay tusaale ku aadan hagaajinta xiriirka dalalkii ay hore isku hayeen. Israa'iil ayaa farsamahan dagaal la leh dalka Suudaan oo taageerta kooxaha Islaamiyiinta oo ku jira ama ay ku jiraan Al-Qaacido oo mar ay caawin jirtay xilligii madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir. Bashiir ayaa ciidamada qalabka sida ee dalkaas xilka ay ka yariyeen bishii Abriil ee sanadkii hore kadib banaanbaxyo socday muddooyin bilooyin ah oo dowladdiisa lagu soo horjeeday. Diyaaradda Israa'iil waxay dhaaftay shalay hawada Suudaan, waxaana mid muujinaya isbeddel ayuu Netanyahu ugu sheegay magaalada Qudus xubno ka tirsan hogaamiyaasha Yuhuudda Maraykanka, mana uusan bixin wax tafaasiil ah. wargeyska Haaraadis ee kasoo baxa Israa'iil ayaa kasoo xigtay sargaal ka tirsan dowladda aan magiciisa la sheegin inay diyaaraddu ahayd mid qaas ah. Netanyahu ayaa la todobaad koor la kulmay hogaamiyaha Suudaan Cabdul Fatax Al Burhaani, taasi oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay ku sheegeen wadahadallo loogu golnayay in caadi laga dhigo xiriirka labada dal. Afhayeenka xukuumadda Suudaan waxa uu sheegay in Burhaan uusan wax balan ah oo ku aadan inuu caadi laga dhigo xiriirka labada dal uusan sameyn ama ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed. Suudaan ayaa ka mid ah wadamada carbeed oo muddo go'doominta ku hayay Israa'iil sababo la xiriira habka Israa'iil kula dhaqanta Falastiiniyiinta iyo heysashada dhul carbeed. guud ahaan daawadayaal, waa nagiinta warkeed kula socoteen xulashada wararka nabadgelyo.